gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda u qaabilsan golaha guurta ee Soomaaliland xildhibaan Cabdiqaadir Indho oo maanta qayb ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in magaalada Hargeysa uu imanayo madaxweynaha waddanka Soomaaliya oo wehelinaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xildhibaan Cabdiqaadir Indho waxa uu sheegay in haddii madaxweyne farmaajo uu yimaado magaalada Hargeysa ay Soomaaliland xabsiga u taxaabayso. Farmaajo iyo aabi, horta aabi baanu raysiinayaa oo dabada ka wadaa laygu yiri. Odaygaa waxaan leeyahay annaga magafaha noo keeni. Farmaajo waa magafe, madaxweyne uma naqaano. Xaramkiibu isu kaaya taagay Ilaahay. Dekadii berberu isu kaaya taagay, uu yidhi ma soconayso. Mucaawinadii adduunku na siinayay buu noo ayuu is hortaagay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa aabiyow inaadan noo soo kaxaysan magafe. Soomaalilan meel walba u taagin. Imana maayo yeelina mayno. Dareenkii shacbigaan ku hadlaya anugu. Suudaan waad ku dallacday. Eliteriyana waad ku dallacday. Tan wallaahi waad ku siqiiraysa. Doorashona ku heli maysid. Hanala soo doonanin. Adiguna meel ha iskaga dhicin. Meel caalamku jooga meel aan ahayn. Kuma wada hadlayno. Anaguna ninka Soomaalidii koonfurta ee maamulada samaysatay burburinaya aqbali mayno intuu yimaado in idaacadihiisa iyo Facebookyadiisana uu geliyo gobolkii waqooyi galbeed baan kormeer u maraya. Taas nagu khiyaameyn maysid, aabina ka yeeli mayno. Waxaanu ogolahay oo aabi uu kaa ogolahay soo kaxayso kan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida adigoo kaa watan oo kaale balseaanu kuu qaabin la-eg. Laakiin adigoo farmaajo sita haddaad noo timaado isagana ma dheeraanu geyn, adigana milgahaagaan ku marin doono. Dadweynaha waxaan leeyahay isdejiya, magafaha beebeeyada lagu sidaay noo iman maayo. Waddankiisiibuu gubay, kuwii Soomaalida ahaa ee maamulada samaystay baa meelay ka galaan la. Puntland buu burburinayaa, Kismaayuu burburinayaa, Galmudug buu burburinayaa. Mid aan xamar baanu bakaaraha tegi karin, abti baanu ahay anugu, waana qaanaa inanka. Dadku ma yaqaanaan inuu nin Soomaalilan abti u tahay oo dhulbahanta dhalay bay yihiin uu yahay. Warayar dabkaaga abti hanala soo doonan baan ku leenay. Meelahaaga waxaad ka maxaafsan ise ka maxaafso. Xildhibaan Cabdiqaadir Indho isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Soomaalilan ee xilalka kala duwan ka haya dalka Soomaaliya inay Soomaalilan ugu xukuman yihiin xabsidaayn. Waa sida uu hadalka u dhigay. Innamada liiska isku qorqoraya ee Soomaalilan ka tegay ee dilka noogu xukuman ee la farmaajo aanu ku sii daba dhuubanaynaa ee Facebookyada gelinaya liiska, ama guurti ha haysto oo reer Hargeysa ha sheegto, ama ra-iisul wasaare ku-xigeen ha sheegto, ama wasiir ka soo jeeda xudun iyo tale ha sheegteen, ama mid kale oo ka soo jeeda boorama ha noqoto, intaba waxaa haysta sharciga Soomaalilan baa xukumaya. Hadday Hargeysa yimaadaan oo kusoo daba dhuun car hadday rag yihiin ha ka soo horreeyeen, madaxweyneyaasha waa laga soo horreeyaa. Wallaahi ma dheero waxaan ahayn in aanan ku gurayn. Magaalada ha isku imanina, waddanka ha isku imanina, ma ogolin anagu waxa. Sharci baanu ka leenahay, waanu ka soo saaray. Ninka xamar ka yimaada, xamar naga tagay ee Soomaaliland dirka, xadhig baa u qoran. Annaga inuu kii xukumayayna yidhaahdo waan imanayaana. حبت بان كحكنا إبراهيم شوكر تلفيشك سهن هرقيسة.